kulan ballaaran isugu yimaadeen xildhibaanada siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa looga dhawaaqay sidii maamul goboleed ka kooban laba gobol looga dhisi lahaa gobolladaasi Sool iyo Sanaag. Xildhibaanada dowladda federaalk ee ka soo jeeda gobolladaasi oo madasha ka hadlay ayaa ku baaqay la taageero dadaalada lagu doonayo sidii maamul laba gobol ka kooban looga dhisi lahaa, iyadoona loogu baaqay dowladda federaalk in doorkeeda ka qaadato dhisidda maamulkaasi. Xildhibaanadii madasha ku sugnaa ayaa xusay inay jiraan maamulaha haatan ka jira gobolladaasi sida Maqri State iyo Qaatumo State loona baahan yahay ku midoobaan maamulka cusub. Ujeeddada ayay ku sheegeen in loo sameeyo maamul ka shaqeeya ayaha labada gobol, kaasoo hoostaga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dabo waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadashay. Kelsen TV Muqdisho.